هايدا ابو هريرة charity organization ايا مناسبة دو قبطي <applause> ارضي دا ميستي برشادا فرصة مدى دواركا دفعا دا ايا نا اه دفعا ديوغو هريسي احانا كسو قيب غلي مناسبة داسي مسولين توغس ريسا ابو هريرة charity جنع صدو دا خاتير علمو عبد الكريم احمد موغي ايا مرتي شرف كلا او غو هرين وحال كاسيكا كهالي مصطفى حيان او كهال ايا افكا هايدا ابو هريرة charity ابو هريرة وحوشرا مدك oo ah n intaa labada kun iyo koob iyo laatank ku jirno lixdaa bilood abu hurayra markaa wuxuu ka koobanyay xubno tawarucaad isugu yimi oo go'aansaday inay dadkaa baahan ugu adeegaan oo ay wakhtigood wax ka siiyaan waxyaabahuu qabto waxa weeyaan waxyaabo samafala arimaha khayriga weeyaan tan aynu maanta u fadhinay hablaha tababarka loo sameeyey oo muddada uu jiray waxyaabaha u hirgalaa ay kamid tahay in uu dafcaddii u horeeyey hablaha tababarka dawaarka dhamaystay ay ka mid tahay waxaa kamid sidii inantii alkanka hadlaysayinoo sheegtay oo ahayd caruur agooma oo aan iskhuulka awoodeyn inuu iskhuulka ka bixiyo waxaa jira iyaguna qoysas danyara oo u raashinka bilaha si joogtaa usiiyo xiligii biyola-aant jirt kale waxay ka qayb qaadn jireenaimbiyodhamisk oo booyadbiyxaafagjr waxa kamidwaktigii rabadantii afurad oo kale shin aur inakeen mcdi sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay tirike xasan huriye oo ah macalimada wax soo bartay ardayda iyo fardowsa cismaan oo ku hadlaysay afka ardayda وحي برتين هبلا هاسي تلمي كلا دوان در اي او كالدون دوان اي برتين وحي برتين دروعضة او سقال نوعه واكو هالكا وحي برتين او لح نوعه وحي برتين در كهبلا يرير وحي برتين حجابة دا عن أي أطلعان أو برتين awal waxay u tegi jireen suuqa hargeysa waxay kaga soo tolan jireen lacag gaadhaysa dhowr iyo labaatan kun baskooda tolmahooda transboorkooda waood wuxuu noqon jiray dhowr iyo labaatan kun iyagoo diricii ku soo iibsaday labaatan kun ayay ku soo tolan jireen dhowr iyo labaatan kun alxamdulilaah maanta waxay ku tolanayaan meeshoodii iyagoo iyaguna tolanaya dadkiina uga faa'iidaynaya haay-adda abuhureera jaarisi oo u horayso ayaan cismaan ku xigto macalimaddayada tayada leh ee na tayaysay tirig xasan maalanta waxaan isleeyahay qof wax qaban karayaa tay haddii aan garbii kale helo garbihi kalena waa hay-adahayaga islaamigaah iyo dowladdayada geesta kale yana halkaasi waxaa ka hadlay maxamuud yuusuf cali oo ka socday hay-adda barakacyaasha ganacsato guddoomiyaha xaafadda digaale iyo xildhibaan cabdikeriin axmed mooge waxaanay yidhaahdeen hayadan khayriga ah bohoreri carity muddo ayay hadii laydhaho xaafaddan ay soo gelisay mashruuc ay iyagu qaadhaan uruni iska gureen iyagu oo ayadda caalami aan ahayn oo khayriga iska gureen iyagoo iyagoo sadaqadaysanaya dadka jilicsan iyo haddii lay dhaho ardayda toban arday kasoo saartay waxbarasho ka soo saartay ay ku foof tagaan ka soo saartay iyagana waan umahadnaqayaa ilahay miisaanka xasanaadkau saaro afar qoyse oo kaleoo bilo ah raashin bilaa oo dad sajabo gaadhilo dhacay n raashiwaxay siisaa bil ah aya siisaa oo bila siisaa haddii la idhaahdo kutub way noo keentay biyo way noo keentay raashin way noo keentay waxa ugu qiimo badan in qof bilo aadana runtii wax la taro in wax la baro qofku hadduu wax barto inta badan annago hadaanu ganacsata nahay dadka waxaanu ku nanaahnaa waa dhallinyarada waxba idin siin mayno ee waxaannu idin siinaynaa sidai aada u shaqaysan lahaydeen si aad shaqada u baran lahaydeen taas ayaad wax ku noqonaysaan xagga ilaahn baa lagu kala fadilan yahay ninku ilaahay wax ka dhigaye bagcadan aynu maanta joogno waxaan ilaahay uga barayaa inay bakcad إلى هاي كر القاعدة النقطة. وحن رجينا طبعا كهبل هذا ما أنت لبرية كوا دونا ما إيه كام كدجالك كل نوري ما إن شاء الله تعالى يجو وحي كده من الله جوسي تري دون إن أي كبح دونا ده نلاش شيء أمريكا ورا كتشرين هاي دي ودني جاي ده هو شاكر شقي سنة أدي أدم وجو بقدرنا والرسول صلى الله عليه وسلم قال لأن يعد أحدكم فيحتطب يعني يكسب المال من الاحتطاب خير له من أن يأتي ويسأل الناس سواء أعطوه أو منعوه فحثنا الإسلام على العمل عمل اليد حتى نكون متعففين ونطعم أسرنا ونطعم أنفسنا من الحلال أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذه الأعمال وأن يبارك في هذه الجهود <applause> waxaan leyahay wax wanaagsan baa qabateen wax loo baahnaa weeye kaalin banaaneyd baa buuxiseen waan idiin ducaynayaa hablaha walaalada i qalin jabiyey iyo hooyooyinba wisku jiraani labadana iyagana waan u ducaynayaa ilaahayna waxaan uga barayaa in xifradda ay barteen ay maaragtay dhaqaalahoodana wax ka tarto noloshoodana wax ka beddasho iyaguna ay sii kurdhistaan oo halka ay joogaan

مركا وح نسينا وح فردوس ولا ينام تكلم كل كتابه وح يبلغ كل شيء دارين يجا يسأب أبو لي وح سمستين دكان ير وح كران كودا يدح دكتور أدو ير ده تنا أنا جنوا حنو جت هلاج لنا صباح ساكة أوسيدا بقول دولار ويكو أي نسيدا فردوس ويكون كرديسته إن ده ده الكا أي دكان كفراتي إن يو هدي ذي هداس وي ما هتصنت هاي gunaanadkiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardayda dhammaysatay farsamada dawaarka iyagoona ardaydii ugu sarreysay loo sameeyey goob ay ku ganacsadaan guulad cunaabi m m t v hargeysa